calaykum marka koowaad magacaygu waa maxamed cabdirasaaq bashiir waxaan ahay arday ka yimi magaalada Hargeysa waxaan iskuulkaygii primary-ga secondary-ga aan ku soo kala qaatay iskuulada Elm School iyo Sky School waxaan hadda ahay arday jaamacadda IUCL dhigta diyaarinaya shahaadada accountancy bachelor degree of accounting. magacaygu waa Muscab Maxamed waxaan ka soo baxay iskuulka SYL ee ku yaalla magaalada Muqdisho hadda waxaan dhigtaa jaamacadda City University oo ku taalla dalka Malaysia waxaana ka bartaa kuliyadda computer science. magacaygu waa Macruuf Macalin Axmed Cabdi waxaan ka soo baxay iskuul yiraahdo Isma Macruuf oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaan ka mid ahaa ardayda wax ku soo baratay wadankii Soomaaliya waxaan jaamacad u soo aaday wadanka Malaysia hadda wax arday ka ahay waxaan dhigtaa jaamacad lagu magacaabo City University faculty waxaa la dhahaa civil engineering oo hadda aan diyaarinayo. wallahi horta intaan imaan horta Malaysia waxaa sameynaya probability wadamo badan oo focuska saarnaa. number 1 waxaa kamid ahaa Malaysia, number 2 waxaa kamid ahaa Turkiga, number 3 waxaa kamid ahaa Qubruska. sabab ugu weyn aan Malaysia aan ku doortay waxaa kamid ahaa number 1 horta waa dal nabad ay taalo haddana waxbarashada dhankeeda ku fiican markii loo eego dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashadana aad ugu fiican. run ahaantii waxyaabaha waxbarashada Malaysia ku doorbiday waxaa ka mid ah waxaa looga hadlaa luqadda Ingiriiska waxbarashada ku baxda. Malaysia waxaan ku doortay waxa weeye waa wadan horta marka koowaad wadan islaam weeye marka labaad waa wadan maaragtay haddii English speaking country oo haddii maanta aad timaado aanad ku qaloonayn marka saddexaadna waxay ahayd wadan shahaadadiisa ama tacliintiisa heer u sareyso imka hadaad shahaadaad ka qaadato aad ku tegayso wadamada kale ama daafaha duniyada ka shaqaysan karto meesha doonto. والله هذا كأول من ولش ماليزيا كارد أهان لقبس الشيء ده وميت زايد وفوت إنك سمرك عصبت عقبة challenge إسكجران مركي اللقب ستنا وعمل زايد حوايا دي نولش اللي فانتد زايد وراح يسني سدو جدول عصب إنه العصب يكون بلاوني كارد أهان وإن حل وركع ذو جامعة أديد نعطى وقت سمين كرتيدو كل سميسيد imaatid. Okay, gabar ahaan waxay ila tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee imaanaya wadankan Malaysia inay haystaan fursado wanaagsan oo maxaa la dhahay wax ku baran karaan si amniyan wadankiina waa wadan muslim oo dawlad muslimiin haystata gabdhihii waxaa u fududaanaya in maxaa la wadankii si fudud wax ugu bartaan amniyan iyagoo dareemayaan comfortable and then they feel like inay wadankoodii hooyo joogaan wax oo ka duwan yahay male sharciyan islaamiya maxalla iyo dhaqanka intiba waa iska wada mid khaasatan waxay soo jiitay ka macruuf ahaan waxaan jeclahay waxa dadka internationalka inuu dhex galo wadamada kala duwan ka imaaday dhaqamo fara badan oo kala duwan taas laftirkeedu is dhexgal bulsho ay noqonaysaa oo dad badan is dhexgalaysan aydan hore isu aqoon waxaad baranaysaa dhaqamo aanad hore u aqoon ayaad ka badanaysaa marka taa laftirkeedu waa faa'iido aad weyn ala kala wadaaga xilli oo waxaa jira la qabto sida maalmaha oo soo dhaweynta camal orientation day-ga oo meesha lagu soo bandhigo qof walba dhaqankiisa iyo waxa si dad kale uu kala duwan yahay marka meeshaas la isku barto Soomaalida dhaqamada ay ku faanta waxaa ka mid ah tradition-ka cuntada iyo dharka iyo heesahan oo adi gaarka ay ku leeyihiin oo madax kale ka duwan yihiin iyo badan yihiin adi jaan dheer wax la jiro. waxay ku focus garaysaa mainly in civil engineering especially engineering haddana waxay hoos imaataa companiyo oo construction companies like Potasco and Ikram so waxaa noo suurtagelinaysaa marka inaan helno laabyo aan ku sameyno practice most of the time iyo marka internship aan sameeyay easy inaan noqonaysa inaan company-ga IUCL jaamacadda noo sameeyay waxa kamid ah futsalki footballka caadiga ah laftirkeeda dodgeball ayaa laftirkeeda ku jirta sidoo kale waxa ugu muhiimsan waxa masaajidka jaamacadda lagu dhaxyaala maqaaxiyihii iyo moolkii oo jaamacadda Central oo jaamacadda lagu dhaxyaala iyo jaamacadda iyo hostelkii lagu dhaw jaamacadda oo aan nooga baahnayn baynaan bas ama transportation isticmaalaan toos si fudud aan galaaski ku soo galno iyo student hubki oo furan 12 saacadood maalin walba ardaydu waxay ku akhrisan karaan iyo library-ga ugu dhaxyaala
facility-gaas oo dhan ayaan ka faa'iidaysanaa markaan ku jiro. horta aniga processkaygu wuxuu ahaa mid aad u fudud. waxaan iga caawiyey shirkadda QUTC laga soo bilaabo ilaa iyo aqbalaadda jaamacadda, fiisaha iyo sidoo kale imaashiyaha aan imaanayo iyo buukanka guriga iyo buukan gareey dhammaan waxaa iga caawiyey shirkadda QUTC iyadoo aan taas uga mahad celinayo. waayo markii aan imaado Malaysia iyagaa igu soo dhaweeyey isla markaasna airportka iga soo waday, dan ii sameeyey guri aan ku dego, and then 1 week oo waxay siiyeen oo ah inaan jaamacadda aan xiriir la sameeyo connecting aan yani jeegareeyo caafimaadkayga, and then weekgaas oo idil waxay daba socdeen oo ay process gareynayeen oo ay waqtigooda ku bixinayeen sida aniga aan jaamacadda uga mid noqon lahaa arday ka mid ah. ardayda cusub ee imanaysa taladan si laha waxa weeyaan ardaygu markuu imanayo inuu horta marka koowaad soo diyaar garoobo aqoon ahaan oo soo diyaariyo English ka waliba aad iska soo eego oo halkan ardayda inta badan taas carqalad koowaad ku noqonaysa marka ay yimaadaan. talabaad waxa weeye inay soo diyaar garoobaan maaragtay inay tegayaan wadan aan wadankii dalka la mid ahayn shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa leh, inay soo sameeyaan consultations macallimiinta ama QUTC oo kale. aniga in my case oo kale waxaan kala soo tashaday markaan qaadanayay degree-gayga macallinkayga iskuulka iyo QUTC oo kale oo ah inaan maaragtay gradeski layga baahnaa iyo waxyaalihii layga baahnaa inaan ku imaado ama jaamacadda kusoo biiro. waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa horta waxay u baahan yihiin la talin aad u wanaagsan oo dheeri ah. ardayga marka uu dhammeeyo secondarygiisa wuxuu u baahan yahay horta la talin, waayo waxa iskugu qasmaayo kulliyadaha idil. waxaan is leeyahay waxaan ka caawin karo idil la talintaas iyo marka la isku soo daro barnaamijka uu u baahan yahay iyo waxa aqoonta khibrad ahaan uu leeyahay QUTC ay ka caawin karto sida anigaba ay iga caawisay isla markaasna aan ku imaaday dalka Malaysia kulliyadii aan u baahnaan aan ka bartay.